الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين ودرسي اللواد وكتاب كيني حاد الأرواح إلى بلاد الأفراح ولي سبب كي شيخ وأقرأ كتاب كبان كهد ليني ابن قيم رحمه الله وحو كعبر مواضع أما ميلبضا وكتب تيساه wuxuu ku sheegay ama kitaabkanba in cibaadada ilaahay subxaana wa tacaala ama cibaada u addoomihiisu ay alla caabudaan oo alla ay baryaan khawfan wa tamaca adducaa wa cibaadu waxayna u caabudaan oy u baryayaan khawfan cabsi iyo wa tamacan quudarayn iyo rajo waxna way ka cabsanayaan waxna way jirinayaan oo way rabaan. Haddaba culimmadu waxay yidhaahdeen khawfan min cadaabih, ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ayay ka baqayaan, wa tamacan fii raxmatihi allatii hiya jannatu, iyo tamac ay raadinayaan oy dalbayaan raxmada rabbi oo ah iyaduna jannadiisi. Min huna, haddaba halkan ayuu akhada alimaam ibnu alqayim alfikra, fikradda halkaanuu ka qaatay, wuxuuna qoray kitaabkiisan la yidhaahdo xaadi alarwaax ilaa bilaadi alafraax, ee kii dadka u kaxaynayay waddankii farxadda ayuu qoray. Wuxuu xusuusinayaa dadka jannada iyo xaaladeeda iyo xaalka dadka ahlu jannada ah, shay tafsiil iyo si faahfaahsan buu uga hadlayaa si uu qofku u ziyaadsado shawqan ilayha, jacayl iyo hilow. Shawqa waxaa la yidhaahdaa inuu qofku u hiloobo waxa uu aadka uu jecel yahay, markaasna uu sii ziyaadsado cibaadada iyo waxa la rabo in lagu galo jannadaas lagu aado, ilaa aqsa darajatin mumkina, meesha u sareysa inuu gaarsiiyo. Ma u malaynaya, buu yidhi Ibnulqayim, qof kitaabkan akriyey ama arkay sifada jannada na arkay, yani xaqiiqadu ma aha, lama gaari karo in jannada sidii dhabta ahayd loo tilmaamo. Sababtoo ana waxa weeye, lianna fiiha maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, weeye waxaa ku jira jannada waxaan indhuhuna weligood arag, aan dhaguhuna maqal, qalbina aan marnaba ku soo dhicin. Sidaas daraaddeed baa wasfi kasta oo laga bixiyay uu gaabanayaa. Laakiin kitaabkan wuxuu ka mid yahay kutubta sida wanaagsan usoo cardiyay ama usoo bandhigay ayuu ku jiraa. Ibnu Qayyim raximahullah kitaabkiisan wuxuu ku magacaabay baan nidhi xaadi alarwaax ilaa bilaadi alafraax, isagoo ka hadlayaa wuxuu yidhi magaca kitaabku wuxuu tataabuq ku sameyn, tataabuq waxa weeye wuxuu isku mid ya waafaqayaa kitaabka iyo waxa uu ka hadlayo, wuxuuna macnihiisu iyo lafdigiisuna way iskeenayaan. Allah baa og buuri waxa aan ula jeedo in kitaabkan u tacriifay rabbi baayna waxna ka qarsoonayn, maqsuudkuna waxa weeye buur kitaabkan aan u qoray bishaarati ahli sunna, dadka ahli sunnada ah inaan u bishaareeyo waxa alla subxaana wa tacaala uu u yaboohay jannada, ugu yaboohayna inaan u sheego. Maxaa jira iyagaa mustaxiqiin ahoo mutay bishaarada adduunka iyo aakharaba in loogu bishaareeyo, nicamti ilaahiyna subxaana wa tacaala mid muuqatiya mid qarsoonba inuu alla siiyey, awliyadii rasuulka iyo xisbigiisii inay iyagu yihiin. Qofka ka baxa waddadaasina noqon maayo wuxuu noqonayaa bal cadow ilaahay buu noqonayaa waddada rasuulka iyo sunnadiisa qofka ka baxa. Haddaba walaalayaal, kutubta Ibnu Qayyim markaan aqrinayneen daraasaynayno, sidaan kuwii horeba ku soo marnay, wax ma aha inaan kutubta xarfan xarfan u aqrinayno, intiqaabaan ku samaynaynaa oo waxbaan ka dooranaynaa. Inagoo mararka qaarkood taqdiim iyo taakhiirba ku samaynayna oo kala hormarinayna, inagoo tasarufna ku samaynayna maca cibaarada iyo ee aan intaan rabna aan ka dooranayno.
ujeedaduna waxa weeye dadkan xilligan uu hanku yaraaday oo dadka himmadoodii iska koobatay oo kutub dheer dheer iyo saacada loo fadhiya aynay joogi karaynin inaynu si kooban ugu soo gudbino biidnillaahi tabaaraka watacaala. As'al allah alkariim, allah ayaa waxaan weydiisanayaa inuu nagu anfaco aniga iyo idinkaba kitaabta nagu anfaco. Allah inoo barakeeyo. Waxaan alla ku weydiisanayaa rabbi subxaanahu watacaala karamkiisa inaan noqono dhammaanteen dadka min ahlilljanna, jannadiisa dadka lagu marti qaado. Oo rabbi uu ku sheegay subxaanah, waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waalsidiiqiina waalshuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadka ilaahay subxaanahu watacaala allah ateecay ee rasuulka ateecay, aakharana meel lala dejiyey jannada ayay allah subxaanahu watacaala kuwu u nimceeyeen oo ku daray, oo ambiyada ilaahay iyo sidiiqiinta runta badnaa iyo shuhadada iyo dadka u wanaagsanaa ilaahay subxaanahu watacaala meel hay nala dejiyo. Wajazaakum llahu khayr wabaaraka llahu fiikum wasala allahuma wasalam calaa nabiyina wasaxbihi ajmaciin.